garanayaan uu horeyn ku soo dhawow TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle TV. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Xaaji, adiga iyo bahda Shabeelle TV and Radio. Waxaan kale oo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan ina ka daawanaysa ama ina ka daawan doonta haddii aad leedahay. Si kooban, shortaayo waa siyaasi la yaqaano, dad badan ay garanayaan, soo tartamay, aad caan uga ah, ka soo shaqeeyay waxbarashada. Si kooban, bal qofka aan ku aqoon, shortaayo waa kuma. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdiciis mar kale. Shortaayo waa maskiinkan, waa nin humble ah. Aan qof kibiraaniya ahayn, mutakabir ah, waa qof down to earth ah, oo maaragtay qunyar socod ah, waa qof bulshi ah, jecel dadka inta u badan 99.9% saaxiib la ah, bare ah, murabi ah, jiilasha soo koraya iyo kuwa haddeerba saaxada ku jira wax badan ku biiriya kuna soo biiriyey. Generally waxaa la oran karaa wiil Soomaali ay dhashay oo Soomaali ay ku hanweynaan karto weeye shortaayo. Shortaayo, si kooban, xaaladda Puntland ka siyaasi ahaan hadda sidee kula muuqataa? Puntland waxay wax badan la wadaagtaa Soomaaliya inteeda kale. Xoogaa unbaa waxaa lagu tiriyaa ama lagu tirin jiray miyir qab iyo amni dheeriya inay haysato dadkeedu dad dowladnimada ogol inay yihiin, walow meelaha qaarkood sawirka ka muuqda ay uusan u khilaafayo waxyaabaha mararka qaarkood reer Puntland ahaan aanu sheeganno. Marka la eego shacabka iyo dowlad ogolaanshahooda, nabadgelyadooda, nabadgelyada jacaylkooda, Soomaali jacaylkooda, haddana mararka qaar saaxadeeda siyaasadda waxaad arkaysaa in sawir ka duwani uu baxayo. Run ahaantii siyaasiyiintuna bulshada ka yimaadeen. Bulshada marka sawirkii laga haystay, marka siyaasaddii xaggeedii la soo gaaro, baad waxaad arkaysaa khaladaad badan inaanu siyaasadda ku gelinno, inaanu ma garanaysaayay annaga aanan wax isu hagaajinayn, amni darradu inay ka imaanayso siyaasadeeda amni oo mararka qaarkood weliba in badan khaldanta ama wax laga khaldo. Siyaasadeeda kale xiriirka internalka ee xagga federaalka ama midka internationalka oo waxyaabo badan ay ka khaldamaan xilliyo badan, haba u badnaada dhinaca musuqmaasuqa wax ku taxalluqa, dhinaca generally aan raado musuqmaasuqa sababtoo danaysiga shaqsiga ah iyo wax isdaba marinta iyo oo inta badan ama sumcadayada disha oo aan khilaafna dhex dhigta annaga iyo qolyaha caalamka nooga yimaado isku day inay na saacidaan ama mashaariic nala hirgeliyaan ama nidaamka federaalka aba oo damac shaqsi ah siyaasi ah ama damac kooxa siyaasadeed oo samaysmay organized groups aan dadkana u danaynayn, Soomaalina u danaynayn, reer Puntland aan u danaynayn oo kale ayna kala geeyaan ama isku kaayruftaan, waxyaabahaasoo dhammi waa ay jiraan. Marka generally Puntland waa meelaha loogu rajo qabka badan yahay Soomaaliya marka la eego ama laga dheehan karo horumarka gaabiska ee tartiibta ee Soomaalidu ay samaynayso amaba la oran karo dabka dowladnimada ee Soomaaliya la rabo in laga shido. Waa meelaha laga shidi karo Puntland, ama ugu horreeya ama uu ka shidmay ama kaba shidmay ama uu kaba nool yahay. Haddana saasoo ay tahay, weli annaguna waa isdhaliileynaa oo inaanu gaabis nahay baanu isku dhaliileynaa. Meelaha qaarna waxyaabaha khaladaad badan oo koonfurta aan mararka qaar u tirino oo ka dhaca waxaan maranaa waxaa keenay siyaasadayada annaga reer Puntland ahaana, sababtoo ah si miyir leh oo fadhidaan u fikiri karnaa, waqti baanu haysanaa, waxaanu haysanaa dal amni aanu haysanaa, dhaqaale Ilaahay nagu manaystay oo intaba Ilaahay aan ugu shukriyeyno baanu haysanaa, dadkii aqoonta laha baanu haysanaa. Waa meel dadku ku nasan karo, xataa koonfur Soomaaliya dad ka yimaada, waqooyiga ka yimaada, meel walba, meel loo siman yahay oo dee Soomaali sidii lagu yaqiinay Soomaali berisamaadka Soomaali ay ahayd dhul ah weeye, weli dhulkani oo Ilaahay saa u dhowray. Marka saasoo ay tahay baanu haddana waxaanu leenahay doorkii aanu lahayn inaanan gudan baanu isku hiifnaa annagu aan rahnaa wax badan oo koonfurta ka khaldamay ama annagu aanu saluugeyno mararka qaar annaga khaldamay. Marka Puntland xaaladeedu generally waa sidaas. Waa meel haddii la hagaajiyana hagaagaysa oo si fudud loo hagaajin karo. Haddii wax laga kharibaa si fiican, Soomaali wax ka kharibi karaa, annagana wax iska kharibi karaa, aynaga kharibi karaa. Shortaayo, waxaa ka jira Puntland abaaro ba'an. Siyaasiyiin baa tihiin waxaa ka joogtaan siyaasaddii bannaanka. Si kooban, codkiina wuu shaqaynayaa oo dadkii waa u qareemi kana oo loobin garayn karaan.
حد كجيسة تين إنك كين السياسة تبرعن كجولك إذا حد أقوله بنكرنا إني ماشي تجان. ورسا إن عبد العزيز هو إلهي الدمادي سما ظلمه ما ظلميه رب النفتي سوى وكحر مي إنه الدمادي سما ظلميه أنا كانوا حنا كحر مي أنا يظلم منه أنا ونفتي أنا كأ ظلم منا أبارة هني وحنا كيان سما حقيق يعنيها خلاص كي يقبضنا أن قيل إنه أما سياسيين هنقطان أما جراستها هنقطو أما علماء ودين هنقطو هذا هو دروب تي هذا إنه أن قيل إنه بيهرت أبارة هن كي ماذا إلا يوحنا كبري أن الرب سبحانه وتعالى إنه نود مدافع حقنا جرنسيو أبارة هن أن قعدوا عد أن السجع أهين أو أنو قعدوا تاجن إنه مجلسه عد أن وحوي دي سنة إنه أو أن السجع أهين مجلسه إن عقلية وهشقي والله بس يطبعه شقي كو خلط ك أباره كو إيمانيان وعزيان ك أنو قلنا أنو جوجين ووحن لي هذا كي يقولون كجوجين لبو وحن لي عقلية وهشقي يو حلي هذا أباره إيمادان وسيسنا الك وسنا كلا إيدان بل ويران أنت أنا توبت كن كنا لك أقبل يو إلى أنا قمها وتجينه وح أنا كسبنا أنا وسيس سما يسنا عيال يبيو يو دحين لحرمي يو بلانس نوع عزو كلا iyo kayda dhaqaale oo heer dawladeed iyo heer shacab aanu samaysanay aanu la nimaano mar walba waxaan anagu taakiidinaya oo aan dhirigelinaya isku filansho ka sokaysa in baahida Ilaahay aan u qabno wixii ka sokaya inaan isaga filaano baan dhirigelinaya oo aqligeygu noo shaqeeyo waxno kaydi een waxa jira golaha wada tashiga een Puntland adiga shurtayahan xubno ka tahay مايك ما هي هذه تيم جارة وياي لكن بونلان أضياش هذا الدنيا ياشة أو دو جدله أو أطرية أو كنحية أو هذه أي واحد كخرب من أن أوجا هاي واحد بونلان كخرب من كلي إنه يخرب من الصومالي أو دن أو أن لا دو جدله إذا نضت كله أن كجرو إن أيان كميت هاي marka in inta ehelo aqliga ah oo sida san ama saxa u fikireysa mar walba waa wada socona wise man thinker like isku waxba na gubaya ama na dibaya in hadii wixii khaldanna de khaldka in anuu marna khaldka dadka taageersan maahi in madal ahaan madashaas kamid maahi anuu si director uga mid maahi laakiin dabcan odayaal aan garanayo baa ku jira oo Puntland oo iyaga laftigoodu ama dalkan soo xukumay saxii khalad buuxa dad oo noqotee in ama dowladda federaalka xaqeeda wax ka soo noqdo una dhashay deegaankan sida anuu aan wax ugu leeyahay oo duugeeda aanu leeyahay iyaga laftigooda duugooda u leh marka hadda waxaan ku kala duwanahay ma jiraan laakiin kulan aan la galay iyo madal iyo wax kale laakiin hadafka guud ee ah rabitaanka Puntland oo wanaagsan iyo saxida Puntland in wax loo soo loo fikiro dabcan taa waa kamid ay samayn laakiin madashaas kama mid yahay een madashaa wada tashiga waxa kalaadka Puntland waxa ay soo saareen een aragtida in halka Puntland uu ku jiro in madaxweyne Saad Cabdullaahi Daaniyo meesha banayo is xasilo aragtidaada siyaasi ah adigu arinkaas ma la qabtaa een Saciid wax badan baa ka khaldamay een anaguna dhaqan baan iska leenahay oo dhaqan loo rajiray een cats law haba khaldanaado oo macnaha sharciga mukulaala oo marka madaxweyne xilka loo dhiibo isagoo biinaya ayaa waxa loogu simaa in la sugo oo magaraysa dalka la xajiyo anagu dawladdu waxaan ku nahay dadka shacabka dawlad badana kuma ahin madaxda meesha joogta een hadii wax naga kharibaan cid wax naga kharibtaa waa madaxda shacabku dawladnimada u gol yahay waa u dhibriya iyaga lagu tuntaa cashuurahooda la qaataa waxba loo maceliyo iskuuladeedu lacag la'aan ma aha waxbarashadu lacag la'aan ma aha een ma garanaysaa caafimaadkaygu lacag la'aan ma aha infrastructure structure-kayaga dhawaan ka horow in wax badan lagu bixin qoladaana hadda credit ku qaadatay oo gaal dil gartiisana si oo xoogaa credit ku yeeshay inay dayac tiraan laakiin wax badan oo kale kharibeen marka waxaan isleeyahay in hadii madashu taa ay soo saartay inayan ahayn wixii Puntland wixii raan jiray in la yiraahdo hebel waa inuu degaa laakiin waxaan u leenahay waqtigoodi waa iska dhamaaday oo gabagaba ah in intaas bal inay xajiyaan oo ay dabeedda u diyaariyaan doorasho caadiga ah oo xilka lagu kala wareegi jiray ama dabeedda hadii dadku iyaga ay u garsaan dib loogu doorto oo malayn miyaan ugu in loo garanayo laakiin arinta waxaan isleeyahay in hadaan ku taageero iyaga inaan fowdo ka shaqeynayo baan ka baqayaa marka sida daraadeed ma gaarsiisna inaan niraahno Saciid uu banay meesha
لكن سعيد تيم كيسو إنه وح بدن خربان وعده هي. إن خلاف كاسون النقضي متحوينا كحكين كي متحوينا بوتلان تاسكو مقتمية إن أي عقبات كتحي إن ذكرير بوتلان حلو قبل لها ويوجسكم مشغولين هذا الروح هذا برنامج كي الروح هذا خلاف كل جرام متحوينا سدا إن شيء جايو مركب وح عصور لنا ذيك مكون مقدان ميا إن متحوينه ورجادين أيو إن مونا يهمنا دحيو سري لو دورتي بوتلان مرنا وآدي فدرال كاسيو متحوينا والنقض وكتجيت إنه تاو آدي إن أكو سحنيه إني لها متحوينا تن نقطة كأنك ما يرد حنون ووي حنون وين ببوتلان كتها حنون أنا هري أسمرين بكتها معناها حنون نذا بوتلان صوت تابتي دولة نمد هذا حاجة هذا يو خلط كسياسي أما خلط كمعمول الجلي حنون نذا أوجبتنا غير بوتلان تابتي وي ويو موقتها سدا ده وحنا لهين حلق حجيبه يلا حلق ما إللي رادو سعيد دكولتي الجودة اللي رادو بعد عميو حلق كجرا مياه نوكر إنه يقصي دريس بلو ما يوحنا أركا إنه يقصي دريس وديس ده اللي رادو لكن وحنا أركا سعيد خلاص بدل إنه قال خلاف كاسيون يه خلاص إن هبكي دارش هذا الله معمولي يوحين عي إنه يا هيد وح إن ده هلاقي قبص غف قلب يسوع علشان حسوس حن قلبي كده وعيسى أنا نبر إن كده غنانا يا قلبي خاجد عي إنه يتهاي بان أنا أركا شعبك بدلنا أنا كتهاي قابكي دول ده الجوكتا أي وما شيء وحياة بها صورا لكن ذكر بدلان وضد ديزنتي وضد دلغات بدن وضد رنتي أن أخاف الدرين لبكو ترك كلا دورو ضد كلا دورا كراوي مركا سعيد وقتك أوهري شعب غير بدلان ما كرموين أن سياسي دو جتا ودك دقيا وأن إسلاي هاي خليها هدير له إن هذا دعوة هذا سيدا مدرسة سكالي رجع كجرا أضياشة إن صاحب ضيع قارقود مركي إفليين إن يبقى بنتلان حنونك ووين تابسيا أما الله مذا أكون أنك يرين إذا نأيان أورن دادع بجرسي مركز أدراد إن تاسم بديري مو يعني واحد نعيا هي سياسة بس الاستعمال يو مقرن يساي إن أما دول دنيس وكودي إنه خربات بدن لي هذا هاي إذا شكل ماله أو أي حنون بدن تبود لان يكون حنون بدن تاي إيش ماله إن مدحوني أشهر بود لان غاز يفرولة وحاي صوص عارين بيان سيجار أيق بي بي سي تمر اللي هذيين وحاي شيء كان عدد ذيك عدد يود مس سنين تي كده عدد مقالة بوساس إن أي إداس يوحي كده عي دل كي جريمة كلك كده عي إدي سأي دشوا كسارين قدام يكون كواد أهنا كسمها مدحونيها الجمهورية الفدرالية الصومالية أركتها السياسية ملقبتها إن وحي مسؤولية كده عدد إلى مسؤولية وين عتقادتها هل كوحي كده عي إلا إذا حي قدام يكون كواد سعديو أهنا كسمها مدحونيها لبضوا عن قدرين وين وهيوي إن هاي أشياء بركة أركض هل كانوا كربركة تاجنت هاي إن رونت الله يسوع جوا وين أجنتها لبضوا ذي إنت عدك لفرت كوفية غرت بركة ولا فرت هاي كوفية غرو إيدا هاي سارة صابتو أمس كان يجا بنتنا نوتي ويجوجين ودن كوي إن لبضوا من شن سنة بيمدحوين لك هاين إن هدنا مشاكلات كان مانتا إني دعان ووحك إني دعان وحيا به أي كتاجين أو يجوب جوجا وهاين أو يصومرين أو يحلين كريوين الذي أي كتاجين أمبا هدنا نوو خرحيو بوي أي كتاجين وهرجمي أمبا نوو بتاعي مركا إن ويلنجود إني تلمامين أي كتعسيين إني ماركتي إن لكن وأنا جود هذا ولا لها سعدي وحبي كل هايت سعديو politically وامتر درجة ده هدير ماشي قلت إن بي برلمان كزوف اللي في عن لكن بوس كان نوعا وكلا وامركي أوريسي إن وقبره البنتلانا إن ودمر مثلا بيوبانته هاي سعد بيوبانته هاي ورن إن لفتكيد ويدري ميسا وجلد كنشس إن أي تاي إن ويلل المادير تيدو إنت ترى لك أي كود إنتان سفر يرو إن أفرشان لحكورة دولارة إن النوو قعدو أفرتن كون إلا لحدن أفرتن مليون إلا لحدن مليون أو دولار وحكا بضن يحنون إنتان لقين النوو قعدو والله يا بيضا إنه وحتر إصلاحي بنتلان لكن قابك إيو إحنو تريسي إن ديادنا وأم وغطاء إنه وأنو بغضاء إنه وإحنا يخربي إن وضياشنا دي خلط كان عينة المامان قرب يولي لكسي خلط كانوا عاسوك لا حلو وهلو خلط كالفت كيسا حل كيسا ببتاء اللو قارو لنا إن وجدوا حلوس بايس أهين إيوه إن ودي الله ده رده ده قبل دي مقرن إسحاقي إن إلى يكون بس بديدة إن عن لورن جنب ده كتوري ورث ده خلاتكو يعرفتوا ده غيبتوا ده وين قطانو إذا ما تن مسك أي كتجان إيوه إن وهي أي كتجان أو ولا قاها بو غيب كياي
سعديانا رنتي أن كما أيام فيرسم قاب كي أسوي جهدي بونتلان قاب أيام سفي عن الله فيرسم باي أهي وأنا سلا يا هاي مرك غف درجة دم عاسو كلا وجو ينو advisors tough of political advisors and advisors كلا تلي حاجة معمول كي حاجة جو أنجاريست طلاب قادستا ويوبهم تا وسلا يا هاي أما ملح أما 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 قرآن أد أسير الدين بأكل تلسي إن طلابة نوع عسى إقادو ده طلابة ده أن justifies the means ودارك إزايو ده طلابة دي بهذا تاس رنتي إن جارسيس إنك استو ده أن justifies the means لبا فسره ده أما لبا ده نعلوه قاد هذا هو حدارك إزايو ده ماشا لبكاس وكرنعي over and 40 to 60 million خسارة بنتلان وغاري مكتب ويلشاس فميلا ده حنوكي غاري أي كتر سنايان أو والد يو ورالو يو أولاد بالا يو زوجات أن إلهي كومس مديدة تبابركي بنتلان أي سيسي يخرشكي لغيري أن إلهي كومس مديدة حلكي بنتلان يهوليها يوهيين أو أي بنيين حرشان هو very painful هو very costly أهد خرش وين بان كوك اللي طبعا أن دوارها الجريء أن ذلك ذلك هاللو كانوا was pretty good من عمرك الله و okay بيهايت أن تنقلت وحمد أدو كان نحى سعدية مسؤولية يدي بسيطين ومقرر إذا أي أن ما أنت هذه لورا لا بنتلان وركبت دودي أول يقع على هدر يقع عني حشا لله يا رتا يدا ما مشي ويلش اسو اي كارنتن هدي يدا اي غاري لهيد يو وفدي لا سعودي دباتو اي غاري لهيد وين نو سيحانو بنان لهيد يدا مركا رولانتي داوا عرس با هلكا نغا غاري وا كتعسينيا ان ما غرانيسا اي شعب ربوترا وا تعسينيا والدكي يو اهلدي يو اولادي يو زوجاتكي ان ويلش اسو اي كبخين اي ربونتلا رنا وا تعسينيا اني لفتي يا لابتيدا حنون وين بي كويس نمبر وين بي كويس een rokumaasan tahay wareysiga dhexdan ka sii jirnaa een shurtaayo Puntland dhowr jeer mucaarad ayay noqotay oo dawladda hadda farmaajo aad baa la soo qabtay dawladdi kooreysay aad baa la soo qabtay een maxay tahay mucaaradan soo noqonaysa ee Puntland madaxdeedu keenayso dowlad federaalka aragtidaada ahaan muxuu sal ku haya inta aan ka warayo horta siyaasada Puntland siyaasad een u kaba ilan Somali iyo nidaamka federaalka inay dulanto ama ay dulmiso ma aha in laakiin waxaanu sensitive ka nahay oo aad xasaas uga nahay khaladaadka dhaca oo lagu galo in nidaamka dawliga gaar ahaan federaalka tusaale ahaan wadankan dadku waa diriray si aqli darro ay ehelnimo aba la isulay qaab ehel hoose dagaal sokeeyay waxyaabihii la isku laayay oo qabyaalada ahaa oo qashinka ahaa oo kala shakiga ahaa oo isculaadinta ahaa oo isxumaynta weli lagama bogsoon wixii marka madax qabta in rag ama dad aaminsan ayaa mararka qaar kood kuraasti imanay heer wasiir heer madaxweyne heer MP ama magaranaysay in marka oo qofkii dhaladiisa isaga jaban tahay is oran uu maayo marka warada madaxweyne ah oo umadii maanta ada u sareeyay adigu waxaad raadisa xal hal lagu baxsado maanta umada tan kale irdhowday aba u noqo meeshii buu wuxuu ka bilaabay ciilqabkiisa ku jiray iyo reerkiisa iyo wixii ardaaga u lahaa wixii uu kala yimi inuu kula dagaalamo intii uu ciilqabay ama reerkii meeshii lagu xantii ahayd reer quraac dofar dofar ilashay weydii uu yaqiinay buu wuxuu la soo galayaa villa Soomaaliya markaas taasi wuxuu keenaysa marka ان ده انه سقنن مرر قار قد مدخده قار كرسيغه وها ان فيلا سومالي وها كسو جيدي كوي اهلك ايغه و اهايو ددك و خيغ ان تاس ارمه نو عاس او كلا او خلادات انغه وها نغه غان او داعاد نغه ان له هلو سومالي او كواغ مايركان نيبكان اي كوجيرتو اي ميسا كان اي قشينكان كبخدا وحنا هدا اي كو دخجيرتو een waxaan ay ku jirto siyaasadeeda maanta waxa bulaacada ka dhigaya waxa weeye wali wixii lagu diriray iyo walaahowgii qashinkii baa lagu dhex wareegaya way naga go'antay markii in laga gudbo arintayada way saxanuun badan tahay oo in laga talaabsado ba maaragtay jealousy envy is hasad kala shaki wixii baa wali yaal een inta ilaahay nasiyay waxaanu diyaar u nahay inaan ugu heelino Soomaali waan ugu heelino sababtoo ah markii dawladda nidaam dabkan hadda noo baxay la sameeyay waxaanu shacabka Soomaali u geeyay wiilashayadi
waxaan u geynay dhaqaalahayagii waxaan u geynay oo aan u biirinay in u geynay cid kale oo aan u geynay oo walba sheeganayna ma jiddo arshan waxaan u biirinay oo Soomaali ku biirinay wixii anagu aan awooday oo aqli iyo maal iyo mood balaha we tried our best what did that hadana saaso taabana la kaga sheekisay waxa la leeyahay waxba isdaba marinayaan oo noo ceero kalanta markaas mararka qaar hadana waxaan ugu soo baxaa in madax maartay lamood noqon sawaa ah oo waxay noogu imanayaan iyaga oo de wixii xilka lahaa ee Soomaali ku kala dhowday wata aqliyadii wata taasaa waxay keenaysaa marka ninkii mas'uulka waxa ka muuqanaysa qeyr mas'uulnimo waxaan mas'uuliyad ahayn taasina waxay noogu isinaan ku kala shaqeynna ama ku kala shaqeynna waxa aan si kooban shartay aan ka dhaxgalo mucaarad ilaa iyo afar madaxweyne oo mucaarad soo aha waxa leedahay markasta wax saxnaa Puntland oo dowladda federaalka markasta waa la toosinayaa tii farmaajo u dambeysay dana inagu aleenahay madaxweynuhu kuma uu sahalday inta badan wax laga hadlayay dana kale maamulo kale gadaa laga hadlayay gadaa Puntland ka umtirsana marka ma la isdhihi karaa marka qaar khaladaad weyn baan galay in eeg farmaajo ka qabanaya dib baan u raacayna fiirso sida uu u dhaceen farmaajo waa ogeydo halku noogu yimid gabdhahayagii arshan ragayagii odayaashii dumarkii caruurtii arshan well rio isla leban israaciyi arshan you name it bulshada noocyadeeda kala duwan level kasta oo bulshada ah banaanka yimi in la soo dhaweeyo markaas fiiriso arshan farmaajo markuu halka ka laabtay dee colaad unbaa u gundanay for no reason sabab ma jirin in gesture of goodwill niyad wanaag baanu ugu soo dhaweynay bahalkii illa maalintii hadda la bedelayay hooyooyinka reer Puntland iyo dhalinyarada reer Puntland waa taageersanayeen siyaasadiisa Puntland uu kula dagaalamayayna cidda ugu daran oo ay taabanaysay hooyooyinka iyo waxay ahaayeen iyo arsabta shahaadooyinkoodii baa la diiday annaga hooyooyinka iyaga shaqeeya in ka badan inta aabayaashu ay shaqeeyaan habeenkii waxaad arkaysaa midnight-ka 6 saacadood habeenimo hooyooyin dariiqada caana la fadhiya oo ku gamaayoonaya maxay tahay sababtu wiilal iyo gabdho inay subaxii u diraan jaamacadaha iyo iskuulada ay u diraan kuwii sa ay ugu fadhiyeen iyagu waxay taageersan yihiin iyo caruurtooduba farmaajo haddana saas oo ay tahay shahaadooyinkoodii baa la aqoonsan waa loo diiday wiilashii iyo gabdhihii sidaa loo soo koriyay oo sidaa loo soo barbaariyay oo sidaa loogu soo dadaalay baa waxaa la yidhi waxbarashadii xaq ay u lahaayeen deeqda qaranka lagu siiyey baa laga reebay oo liin shahaadooyinkoodii la aqoonsan maayo very unfair arrin waxay ahayd ma garanaysaa aan sax ahayn dagaal shaashiyad buu ahaa micnaha runtii qallafsan oo aad u xun to that level wax kale oo kale dee warkeed bada mashaariicdii horumarinta oo dhan baa la hakiyay with the pretext of Puntland baa mucaarada Puntland waxa xun waa saluugaysaa laakiin aan saluugne miis baanu ku dhamaysan karnaa dagaal shaashiyad ah mashaariicda horumarinta in la joojiyo waxna la laalo waxna meelo kale loo maartay inkastoo dowladdu wada musuqmaasuq ay ahayd xasan sheekh u kaala xasan aragtiya kale qabi aragtida dagaalka sokeeye dadka aamisa dhawada isaga jaban tahayo 19 kii baa loo noqonayaa dadka aamisa buu ahaa xasan een macnaha xilligu madaxweynaha ee doorka hore odaynimo ma muujin mas'uuliyad ma muujin was like qabka uu fikiray xasan dagaal buu la galay nidaamka federaalka in annagu nidaamka federaalka dhiseen nidaamka federaalka madaxweynaha la gala dagaal farmaajo ma aaminsan nidaamka federaalka xasan ma aaminsan labadooda midna waxyaabo iska ay horkeenayay bay ahay marka mucaarada hadii dalkuba dastuurkiisii madaxweynaha lagu doortay oo nidaam federaal uu yahay madaxweynuhu uusan aaminsanayn nidaamkii federaalka in wax la lahaado la wada lahaado waxna la kala lahaado oo dalku sidaa lagu dhiso kala lahaanshahan kala jiidasho ma aha kala lahaanshahan waxa weeye waa technical things waa arrimo farsamo oo ah dalka building blocks hoos laga soo dhiso si uu adkaado sidii doorkii hore ee military uu xukumeeyay hal mar inta la soo wada dumay salka la isla tagay oo kale aan la isla tagin oo ugu yaraan wax noo kala badbaadaan oo qaabka xirarkiyada dawladeed ay si fiican u dhisan tahay qaabkaas ujeedku u ahaa ilaa haddana kaasaan ku taaganay anagu rabnaa dalkayga ma kala qaybinano ma garanaysa laakiin qolada federaalka waxaa laga rabaa iyadoo shaqada loo qabtay ka faa'iideya cidda loo magacaabo waa cid kasta inay ku shaqeyso hawsha iyada ah in Sheikh Sharif uu ka dabacsanaa oo nin mutadayyin buu ahaa oo ma garanaysa laakiin cuqdad baa la gelinay shaki baa lagu abuuray dadka loo kala sheegay waxa jira stereotypes waxyaabo shabada ah oo qabaailka qaar lagu shabadeeyo reer hebel waxa weeye siyaasadda dadka saint emerojian oo waxay munaafaqadeeyaan reer hebel waa noocaas reer hebel dadka maartay noocaas weeye soomaalidu minority iyo majority ma kala leh waa dad walaal ah waa dad siman
عقدت دنبلدا او ريربل بريربل كليتي ريربل بريربل كسريا ما جرتو ريربل با منافقين او ريربل الصومالي وا اسكو ميد انت الصومالي ها امنتو هورينا ها لو صد ويل كبري جوغا اي كمبا وخ جوغا اي غبدا هلكا جوغتا ميل كاستا الصومالي كا جوغتا حق بي اود ليهن دلكا وخا كاي وخا ما غرانيسا اي او ليهي مدحنمدا اي ان دلكا لا هوغاميانا دلكا هدي ما غرانيسا اي ريركيسو اي لبا خبا يهن اي ريركيسو هدي الصومالي نسكيد يهن اسكو حق بي او ليهن هوغاميان بل وخا لا يابا كاس ريركيسو لبا خبا يهن انو ما غرانيسا اي او هوغانكا با كو فيعان ياه ور الصومالي تا هوغاتو marka somalnimada la taagan yahay oo villa somali ardu ay taagantaa qofka meesha joogaana waa aba Soomaaliyeed in iyo wal Soomaaliyeed qofka in magaranaysay in waana mas'uul cid uu shaqada u hayaana qabiil iyo reer hebel midna ma ah wuxuu hayaa Soomaali oo idin uqdadaasi waa in meesha ka baxda kan wasiirka iyo kan ra'iisul wasaaraha waa technocrats farsamo yaqaan way marka siyaasada laga reebo marka madaxweyni meesha uu maray groupka noocaasna iyana Soomaali oo dhan bay u adeegayaan qabiil gaara iyo mandaqad gaara iyo magaranaysay arda gaara u adeegimaya inta waa in isla fahmo anagu intaas aan ogol lahay ee waan ka xumaa inaan raahdo anaga oo reer Puntland aan ka faqoqo Soomaali laakiin waxaan u xusayaa waxa weeye farta nala ku soo fiiqayo oo la leeyahay meeshaas iyo magaranaysa garow ay xarunta u tahay ba dalka laga walaaqaya war walaaqa Soomaali anagu diyaar uma ahayn waligaa diyaar uma aanan ma aanan rabin in wax walba toosi yihiin baan u doonina anaga go'an een shartaayo 24 sano ayay jiraa Puntland walina waxay taaganta waxa la isku doortaa hab qabaliya oo 66 xilmaan waxay ku jawaadaan qabiil golayaasha deegaanka oo tijaabo ahayd mooyey waliba ay waliba taagantay xaaladooda mar wataa inay wax ka wadiyo laakiin san wax rabnaa maxay tahay 24 sano waxa noo kordhay aan kaga duwanahay galmudug hirshabeelle koofur galbeed Soomaaliland oo steesan naga horeysay waxa qabta doorasho qof iyo cod maxay tahay waxyaala anaga raagaa soo in moodna in aanu isku mashquulo inta federaalku mashquul lahayd oo waxayna aan sanno horta in Soomaaliya marka la eego kama soo qaadada anaga iyo Soomaaliland baa leedahay xogaa waa ugu horeyna xagga dawladnimada marka federaalka laga reebo ee dawladaha kale maasha Allah dawo fiican yihiin oo dawo soo dhismeen dib bay ka dhismeen waa urdin way soo dhismeen waana rabnaa inay dhismaan xaqiiqatan anaguna qayb weyn baan ku leeyahay in dhismaan iyaga laftigooda in Soomaaliland haddii dhirigelin baan u nahay oo waxa weeye waxay isleeyihiin idinka ka horeeya laakiin waa idin dabordaya marka hore u sii socda ee waxaad ogaataa Puntland hadii wax ka khaldan yihiin waxyaabaha naga khaldan waa waxyaabaha aan ognahay inay naga khaldan yihiin waa waxyaabaha aanu ka gaabinay waxyaabaha aan isku hiifno oo isku dhaliilo weey in Puntland culays badan ba saarnaa inaannu dhisno qayb ka noqono dhisida dawladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya waxa naga baxay juhdi badan iyo dhaqaale badan iyo maskax badan ان marka waa laga yaaba mararka qaar ku cudur nooma aha laakiin inaannu ku mashquulay qabashada shaqooyin badan oo noocaas ah in aanu kaga mashquulay talaabooyin badan aan hore u qaadi karin su'aal hadda sida Soomaaliland oo kale hadii anagu aanu istu si lahayn inaannu ku mashquulo danahayaga oo aan Soomaaliteeda faraha ka qaadno ee waa aaminsanahay talaabooyin badan aan hore u sii qaadi lahayn laakiin laba arimood ba ko resourceskayaga ayaa konfurta aan u jeheyna oo waan ku khasbanahay member states ka federaalka ee konfurta inaannu ama aqli ama magaranaysay dhaqaale ama talo ama waqti ama sugid inaannu ku bixino arinta labaad waxay tahay in saameyn bay nagu leedahay Soomaali aanu ka tirsanahay waxaan u sileenahay in wallahi haddii marmarka arqood si khaldan baan waxaan isugu cudur daarnaa dalko dhanba iska kharibanaadi wax idinku gaara ma jiro taasna weyn hakinaysa oo ognahay in culaysyada aanu ugu hayso marka amuu isku soo duuduubo waa khaladaad anagu aanu leenahay oo aanu ka gaabin anaga ee Soomaali aanu horboodo anaga ee Soomaali inaanu in tooshka u hayno oo dariiqa mugdiga aanu u ifino anaga ay ahayd inaanu hore u sii qaad anaga ahayd in la ku daydo nala kuna dayanay xaqiiqatan in badan oo kamida laakiin waxa moodaa anaga ba hadda Soomaali ku soo jeensanay ama mararka Soomaali ku soo jeensanay marka nala ka filimaay taas waana arin aan sax ahayn weena hor socona u talaabsana doorashooyinka qofka iyo codka ayaa mar la tijaabiyay degmooyin baa lagu tijaabiyay een urbad waxa ka ahayd aasaasiyaashi kamid ahayd een maxay tahay waxyaalaha dawladdu laftigeeda wax leeyahay uma ma diyaarsana ama ma rabto barnaamijkan wax rabta inay kaliya xogaa loobinka lagu sameeyo barnaamijyada aad ay muqdan ee dawladdu way dadaashay in the beginning bilowgii hore
dib xoogaa in damaca madaxweynaha oo xagga federaalka resoors badan baa naga galay oo dhaqaale, resoors badan oo magaraysa xagga caqliga ahba xagga ujeystay barnaamijyadii effortigii badnaa oo la gelinayay, wadatashigii, kulamadii, xusulduubkii la gelinayay, ma garanaysaa nidaamkan isdoorashada ee Puntland ayaa wax badan bay ugu kacday taasi. Hadda doorashooyinku waxay moodaa in taayiro dhowr taayir ay naga banjareen oo hal mar, marka inaanu taayiradaas intaanu dalacno kor u qaado taayirada beddelno banjarsanno dabeedna aanu dhaqaaqno baan u baahanahay, waana rajaynayaa inaan ku guuleysan kari doono inta bilaha soo socda haddii ay dhici weydo in laga gaarana. Waxaanu joognaa meel aan laga laaban karin oo already hadda waa soo gaaray xukuumadda ka dambeysa tan hadda joogta ayaa sii wadi doonta. Waxaan se rajaynayaa tani inay gaarsiiso waqti bay haysataa ilaa January 8, 2014 inta ka horeysa oo maalinta ay tahay doorashada layska rabo halka loo madlan yahay, inta ka horeysa waqti baa ku jira sanad iyo bar qiyaastii sanad iyo magaraysa noocaas oo kale. Waxaan aaminsanahay in la qaban karo wax badan oo achievement iyo xagga doorashooyinka ilaa la gaarsiin karo xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha laftiisa in qof iyo cod lagu doorto hadii alay. Hadda waxay qorsheynaysaa TPEC oo iyada ruuxeeda khilaaf intuu guddoomiyihii iscasilay ku-xigeenka iscasilay dadkii suluug ba'an bay ka muujinayaan barnaamijkan inuu dhaco, waayo guddoomiyihii aadka loogu kalsoonaa uu iscasilay oo dadku aad iyo aad u soo jiitay kula saalax barre uu iscasilay ku-xigeenka suugu raacay, dadku kuma kalsoona hadirta in barnaamijkaas uu socon karo. Marka dadka kalsoonideeda see loogu soo celiyaa in barnaamijka dadku aad bay u rabeen taka, laakiinse hadirta waxa mudaa barnaamijkiina dadku aad iyo aad ay uga sii niyadjabayaan si loo soo celiya niyadda marka se u dhici karaa ka siyaasi ahaan iyo ruuxaan. Cabdicaiis, waa mahadsan tahay. Horta dhab ahaantii iscasilaada hoggaanka TPEC Guule Saalax Barre iyo Jaamac nabar bay ahayd, dakhar gaaray bay ahayd kalsoonida dimuqraadiyadda ama isdoorashada Puntland. Waa se rajaynayaa madaxda hadda joogta inay ku filan doonaan boosaska maqan in baarlamaanku soo dhamaystiri doono, laba xunood baa ku maqan sida aan ogahay in la soo dhamaystiri doono. Waxaan kale oo rajaynayaa in ilaa markii horeba kalsoonida waxaa keenay shaqadii dowladda oo la arkay gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Dari markii dambe kalsooni darrada waxaa keenay dhaqankiisii dambe. Hadduu haddeer laftigeeda meeshii ku celiyo nabaradaas dakhradaas gaaray nidaamka in laga bogsoodaa waa fududahay baan isleeyahay. Marka bal aynu eegno ilaa October waa la caajisay, hadda waa la caacay xisbiyadii ururadii siyaasaddu waa caajiseen, shacabku waa caajisay, disappointed buu noqday sida wax u dhaceen, sida wax loo lug jiiday, dakharba dakhar buu u raacay madaxweynaha laftigiisa. Trauma badan baa gaartay baan aaminsanahay, oo barnaamijka inuu ka fashilmay isaga laftigiisa inuusan doonayn baan qabaa haddaan runtii aan ugu garaabo halkaas. Waana aaminsanahay hadda laftigeeda haddii uu talada ka wareejiyo tiimkii ku xeeraa oo runtii aan iyagu nidaamkan daacad ka ahayn, nidaamka dhabar xoqashada iyo jecel iyo odayaasha iyo wax xagga in laga wareego qaarkoodnaba ay taraha soo socda tirsanayaan ma garanaysaa arda ahaan u tirsanayaan, haddii uu gruubka meesha ka wareejiyo isaguna u kaba ilado oo buraashadiisa u biyeysto in barnaamijkan uu ka miro dhaliyo dadka ay daacadda ka tahay iyo hoggaanka hoggaanada ma garanaysaa ururada iyo siyaasiyiinta freelanciga ah ee runtii ay ka go'an tahay Puntland ee hore u dhaqaaqdo uu ma garanaysaa la majaalis noqdo, waxaan aaminsanahay in uu ka miro dhalin karo dreamkii asaba dreamka marka hadaba isaga la yimi labadii oday ee ka horeeyay lip service bay ka ahay, afka baarkiisa ka ahay faroolana sanadkii u dambeeyey buu xusulduub u galay iyadoo shaki badan baa ay dhalisay inuu daacadba ka ahay. In kale Cabdiweli Maxamed Gaasina umaba dhaqaaqinba sida uu balan qaaday markii hore talaababa umausan qaadinba
marka in deni milestone runtii ajeeb ayu gaari mal fiican bu gaarsiyay marka taasna hada saddexaad degmo benchmark bay noqon kartaa in siyaasadiisaasna way runtii waxaan aaminsanahay inuu in laga miiro dhalin karo hadii hadda la dhaqaajiyo laakiin waa run dhaawac adag bay qabtaa barnaamijkaas uu qaba xagga shacabka xagga dowladda xagga trustiga xagga ururada siyaasadda iyo xagga tiibek marka intaba in laysu soo maaragtay in trustigana la soo celiyo kalsoonida la soo celiyo baahashana rool la dhaqaajiyo baan aaminsanahay inay doorashada ay waxay u taagan tahay sida la sheegayo ururka ka waa caqabad weyn ku haya adiga aragtidaas ku muuqata in ururkii dowladda hoggaaminaysa inuu caqabad ku noqdo doorashada arinta iyada dhaawac weyn baa iga gaaray arintaas iyada ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed